بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا أحسن كل سؤال هذا برنامج كيني دبك هذا الضوء ذي يالو وحي إنه غيبتن كجها اللي دونا ما أنكو يجي دونا ما أنت تاريخ ذو وسديد يتبان كبش مي سنة ده اللي بكون يلبي اللي بعدين ك سنة دول بمالين تنا وكله مركل اللي جوجو دور يصد أكوبي يصد دون كيس سنة وجود بيجي وحى جودهام بسومالي لأن لو جد بالدقة مالين تا أي دب ولا نقدين حرية دودة سيدا أي شيئين أما أي كلابتين من مدي جمهورية دا سوماليا سومالي لان وحا ماان تايوتا هاي مالين تي ديبو غلابشادا أيو سانت كي كوريا ساقال باقولو ساقاشن يكو دي أي ديب ولا لابتين مدح برناني دو دي سيدا أي إيغو شيئين إسلام مركاسينا أي كودا واقين إنا يهين جمهورية مدح برنان أو كم مدح برنان سوماليا انت هذا كاري هاد دبا waxaan indho eegi doonaa bal sanadkan oo 23 sanadood ay Soomaaliland gooni uga taagantahay Soomaaliya inteeda kale iyo munaasabadii ka dhacday Soomaaliland qaabka loo soo bandhigay ama waxa ay kaga duwanayd sanooyinkii hore ee la xusayay 18ka bisha May ugu horeyn ama markii ugu horeysa waxaanu hambalyo u direynaa guud ahaan ba shacabka Soomaaliland ee iyagu u dabaaldegay maalintaasi agtooda qiimaha weyn ku leh ee 18ka بشمي وحيلة شو كصاحب كي تعاقل تعا سلوب ما شاء الله ودوه هاي ما شاء الله سدي تون كمين هم بلي يبغون هذا لفت هذا هم بلي كسا هاي في الحال قبر ما شاء الله سدي تون كمي ما حد قدر يقنع تاي سومالي لا بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم بمد الصوماليين ملك استاي شو جام بوحن الله السلام الله عليكم إن مركب كوباد مركب لباد إن وحن مالين تبركيسن بشم بركيسن إن جمهورية تبركيسن إسمال لا ندري يا همبليو كل يلابا إحنا لا بقعد نبت كوجادين إن شاء الله تعالى بشم بش هذا يسنة كان سنة كيسة يو مالن كان مالن كذانا وحن رجيني إنه نبت غبنا إلا إنه مارك تايتو إن أما وده شغنا أما عن مارك تي دين كسو همبليو إنه مالن تاوين قيمة هبدان له إن رنتي ومالن شعبك رئيسو ماليلان يجو أي هودا katashadeen oo iyagu ay qaateen de masiirkooda meeshii ay marin lahaayeen ee in badan oo kamida yaani ma aha guud ahaan bulshada ku dhaqan ee Soomaaliland ee waa inta badan iyagu ma aragtay to hadda in mar walba in 23 sano ee la soo dhaafay laf dhabarta u aha dhamaan in maalin ay ku mideysan yihiin oo ma aragtay to ay wada leeyihiin oo ay u wada dabaaldegaan inuu noqdana insha Allahu ta'ala waa rajaynina haday maalinkan ku heshiin waayaan in dadku moogtahay sunnada nolosha ayaa ahba in ma aragtay wax la isku diidanaado wax kalena la iskaga soo horjeedo waxyaalo fara badan lagu kala gadisnaado waxuuna lagu midaysnaado in ma wada diidana laakiin waxa weeyay dad baan ku qanacsanayn dad banku qanacsanayn dadka qaarba waxbay ku qanacsan yihiin waxa jira Soomaali oo dhan ay ku qanacsan tahay waa 26ka Juunyo 2da July labada maalmood baa lagu wada qanacsan yahay 18ka May iyo maalmaha kale ee maxaan ku leeyahay ayto 18ka May qolo waxay u taqaanaa maalintii dib uga noqoshada midowgii Soomaa Soomaaliya qolana magac kale ay u taqaanaa oo laga dabaldegay waxay doonay waxa noqotay waxaan leenahay hanbaliyo marka de guud ahaan waa la qaybsanayna waxaan ku leeyahay farxadda iyo bashbashta iyo maaratay wanaaga ay dareemayaan masha Allah 23 sanadood bay Soomaaliland gooni uga taagantahay kadib 30 sanadood hore oo ay maaratay ay midnimada qayb ka ahaayeen 23 sanadood hadda waxaad moodaa miisaanka marka xilliga intii midnimada iyo intii banaanka joogeen waxa hadda badan intii ay banaanka joogeen soo sida ma sida daraadeed maxaa Soomaaliland u qabsoomay wali ictiraaf ma helin wali adduunyada ay maaragtay saaxiib ka raadinaysa ayaa galaan gal madaxweynaha Soomaaliland safarkiisii ugu dambeeyay wakiil ku tagay Mareykanka oo maaragtay safar mudaqatay oo ahaa wax badan Soomaaliland uu soo kordhiyay la sheegay haddana 23 sanadood ba maanta loo dabaaldegayaa oo shacabka Soomaaliland calaamada lulayaan oo gaadiidkii iyo gawaaridii iyo hubkii waaweynaa la isu soo saaray oo shacabku ay maaragtay taaladii diyaaradda ay ku xoonsanayeen saddexdii habeen ugu dambeeyay Soomaaliland iyadoo sida ay tahay haddana wali ictiraafkii adduunyada ma haysto maxaa u qabsamaa loo oran kara 23 sanadood Soomaaliland aan runtii marka si dhab ah loo fiiriyo haween Soomaaliland waxa uu qabsomay waa wax muuqda weeyaan oo maartii cidina aysan inkiri karin marka
qofkii doonaya waxa uu qabsomay Soomaaliland inuu ogaado iyadoo horta tagaya halkaas ka soo gaanaya anaga ilaa ma joognay laakiin sawirka guud iyo sida noo muuqata iyo maxaan ku yiraahdaa ay tidee waxa cadee banaanka yaala sanad een Soomaaliland horumar weyn bay gaadhay oo dhan walba dhinaca siyaasadda waxaa lagu tilmaami karaa dimuqraadiyadda Afrika inay hormuud u tahay waa meesha een meelaha fara ku tiriska ah ee kooban ee ay ka dhacdo doorasho een qof iyo cod ah oo hadana inteeda badan inkastoo de doorasho la galay qasab ay dhaliil iyo qeyl ka imaanayso hadana lagu kala soonaan karo natiijada ka soo baxday oo hadii ba xitaa khald uu ku jirena ay dadkeedu gaarsiisan yihiin ma bisayl siyaasadeed oo ay ku xalin karaan wax kasta oo caqabad ah oo dhinaca siyaasadda kaga yimaada marka horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo macaahidii dawliga ahaa talaabooyinka ay qaadayaan iyaduna way muuqataa wax dhameystiranna dema jiro oo adduunkan ba dhameystir lagu soo saarinba laakiin markii loo fiiriyo dalalka caadiga ah ee dawladaha la aqoonsan yahay ay ka jiraan ee iyada ku xeeran waxa weeyaan wax taa la isbarbar dhigi kara ma dhan walba Soomaaliland baa uga horeysa dhinacyo badan dhinaca maxaan ku idhaahdaa ayto in dawladnimada iyo nidaamka dawliga ah iyo is-ixtiraamka iyo in shuruucdu ay ugu yaraan boqolkiiba soddon ay shaqeeyaan boqolkiiba soddon inay shaqeeyaan hadda meelaha ku xeeran marka la fiiriyo waa dhul Soomaaliyeed inta ku xeeran Jibuuti iyo DRC iyo Macbudlaan ku dar iyada nafsiga aragti qof baa ka shaqeysa meelaha kale oo dhan ha kolba midka maxaan ku idhaahdaa meesha jooga isaga madaxiisa wuxuu ka helo yaa lagu dhaqaaqaa laakiin Soomaaliland sida maaha ugu yaraan boqolkiiba soddon sharci baa ka shaqeeya sharci waxaan baa ka shaqeeyaa sharci ahaa oo dadku ay ku kala socdaan haddii intaasi ayna jirinna waxa weeyaan maba ayna dhisnaateenba Jibuuti waxaa loo afduuban yahay oo tunka ku wata dalkii iyo dadkii reer Jibuutiba Ismaaciil Cumar Geeli oo iyaga haddaad weydiisana qolo fanaan oo waagi hore hees jiray baan u maray moogta Ismaaciil maalin walba hees baa lagu sii deeyaa Ismaaciil dalku muu ka maarmaa subax walba hees cusub baa la sameeyaa uleeyahay Ismaaciil baa keligii wax fahma isagaa keligii wax garta isagaa keligii caaqil ah isaga unbaa ina xukumi kara cid kale oo Jibuuti joogta oo ina xukumi karta ma jirto maya oo wax fahmi karta ayba ma jirtaba ummadii dhameyd hees lagu caayahay qofna lagu amaanayo yes wax walba la sii daayay jigjiga hadda waa sidoo kale hey halkaas ma raaysay iyadana waa sidoo kale ha tan laakiin waxa weeye Soomaaliland marka laga hadlayo ma aha sida ma aha waa nidaam dimuqraadi ha ka jira ha iska yar maaragtay de dhutiyo oo iska maaragtay to kolba xisbiga talada marka gacanta ku hayaahi waxa weeyaan wax badan haysdaba mariyo oo kolba isagu maxaan ku dhahdaa to waxa hafar samaysto laakiin wuu dhaama meelaha kale waxa kaliya aad ku fahmaysaa Soomaaliland madaxweyne la doortay oo marka la doortaa inta badan ma jira moogta laakiin waxa jira shardi u yaala jira ayo muxuu yahay shardiga shardiga u yaala waxa weeye madaxweynuhu ugu yaraan 7 sano ama 6 sano ugu yaraan 6 sano ugu badnaan 8 sano oo kale inuu xilka hayo maana laba teerm oo kale inuu hayo maya teerm wala soo dooranaya Soomaa ku darsi wax la yahay jira hadduu dhahay isagu ku darsan ma hayo beesha uu ka soo jeedan yeelayni oo dhinkii hore oo reebal baa uu ku darsaday makaanaga gaal gaal ay hore loogu daro maalmo baa la qeyl qeyl riyal baa loogu daray maalmo baa la qeyl qeyl baa kii kale waxa loogu daray ma 3 sano loogu daray 8 sano wuxuu ku hayo Soomaahan ma ina ka riyal ha daahir riyal ka hin ha 8 sano wuxuu ku hayo mid hore oo ka dhaxlay Allahu naxariistay maxay Ibraahim haa jiciga iyo mid maxaan ku ilaahdaa iyo in kii la doortay iyo in uu ku kororsaday kororsiyada caadi baa ciga baalkay Silaan yana ma xukumay madaxweyne Silaan 7 2010 ilaa iyo intii markii uu ka tagay meesha ilaa 7-10 adoo markii uu ka tagay meesha 7 sano haddana waxa weeye maaha Jaid Musabbihi isna tiibu hadda u gogol xaarahayaa hey okay arintaas Soomaaliland maanta dabaaldeg aad u weyn oo aad u qurux badan baa ka dhacay madaxweynuhu khudbad runtii dhinacyo badan taabanaysay oo 2030 ka sanadood bal la jaan qaaday soo jeediyay shacabku waa isu soo baxeen calanka aad bay u lulayeen ilaa xalay ma seexanin habeenadan ba maaragtay waa qiiraysnaayeen
hub iyo gaadiid iyo gawaari ciidan oo farabadan waa soo saaray Soomaaliland waa soo bandhigeen marka aan fiirno waa October miya waa 22 October oo kale hay wax u dhigan ha waa sidii baa loo dabaaldegay marka aan fiirno marka asxaabti mucaaradka iyo xukuumadda kulmiye ee Muuse Biixi xogaa yar qaatiyaan bay kala taagan yihiin dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo gaar ahaan arinta asxaabta oo madaxweynaha iyo maxkamaddu ay fureen iyo geesta kale oo iyadana ay asxaabtu leeyihiin doorashadii xisbiyada waa inay ka soo horreysay doorashadii madaxtooyada oo madaxweynuhu waa ka soo horreysay isla wuxuu leeyahay ma xisbiyada soo horreynay arintaas iyo khaatiyaan kale taagan xafladda xataa waa kala dhigteen waxay dhayn anagu meesow xafladda maba kugu imanaynaba haye to gaaray meel kale gobol kale aadeen baan maray ma wixii meeshii doonan ha aadaane 18 kan buu barta loo dabaldegaya he Soomaadan garan laakiin soo kuma soo aaday 18 kan meel ma horta fiiri khilaaf siyaasadeed jirto de horta waa khilaaf siyaasadeed weeyaan waana mid damac ku saleysan weey iyo hoggaamin oo horta wax sii buuran ma aha mid maaragtay to un la doonayo in maasha laga riixdo isna Muuse wax kale ma u rabee labadii sano ee dheerga ah inuu ku darsado un buu rabaa ee dib kale ma wado marka waxa fiican intii siilaanyoon buu rabaa inuu ku darsado ha ma inta aad waa sunno hay waa sunno wey salaada markii la tukado waajibka sunnooyin baa laga hormariyaa lagana dimariyaa sooma marka waa sunno un weeyaan wax sii buuran ma aha haduu ka tagana kuma dambaab ahay haduu ku darsadana wa xogaa isaga kororsiima u tahay ajir bay u tahay dhahayna laba sano waxay u noqonaysaa kororsiima marka in la isku diidanaado aragtida wax weyn ma sii aha in buu hoolda maanta shaqo kale ka socotay shaqo kale ayana ka socotay oo ah oo maaragtay 18 ka May iyadana laga xuso maxaan ku ilaahdaayto laascaanood calanka Soomaaliland iyo calankii Soomaaliya yaa labada dhinac la kala wateen waa sunnada maartay in aragtiyaha isdiidan ee halka deegaanka ka wada jira haddana wax dhib ah uu ka jirin ee muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo dimuqraadiyad oo ugu yaraan in calanka Soomaaliland haddii dad ogol baa wata Soomaa haye dad ogol baa wata haye ben hargeysana ma aha laascaano waa kaga oo marka la isku ka tagay haye marka waxay doonay ha noqotee waxa weyn in la kala aragti duwanaado oo ma aragtay afkaar kala duwan la soo sideedabana maalin kasta oo munaasabadi ay jirto lid bay leedahay maalin kasta oo munaasabad dad macna ugu fadhidaahi ay jirto dad kale ayay lid ku tahay kuwaasi kale ee lidiga ku ana shucuurtooda ay muujinayaan tii marka la isku waafaqsanaa ay isku waafaqsanaayeen in badan oo ka mid ah Soomaaliland hadii lagu kala maareeytay dhinaca siyaasadda laga fiiriyo waa run xisaabta siyaasadda waxay doonayaan in iyadoo la raacayo dastuurkii dalka inay doorashadu dhacdo oo 13ka bisha November ee inagu soo foole la qabtay doorashadii madaxtinimada tii kale ee xisaabtana ka dambeysay ay 16ka December ay noqoto ay iyadana qabsoonto laakiin haddana waa laga soo maareeytay waxba la is dhexgeliyay waxa la yiri ma doorashada xisaabtu waxay bilaabanaysaa July mise June bay bilaabanaysaa marka iyada ka soo hormaraysa tii xisaabti ta kalena way ka dambeynaysaa markii ahzaabtaasi ay soo baxaan oo lix bilood kadib la gaaro oo sida ay noqotaa tii madaxweynenimada marka boos loo raadin muhiimaduna waxa ay tahay oo qorshaha laga leeyahay ay tahay in madax iyo majlis dadka la isku xiro kadibna halka ay fursadi ka soo baxdo golaha guurtidu ay yiraahdaan laba sano dibaha ugu dhufanay qoladii mucaaradkan sida ku dhintaan xisbiga kale soo baxaan ha ma iyada hadii la loo nin dhiban ilaahay baa og laakiin hadii la tarto Faisal waa baxayaa isagu ay u cid bay ku deenaysa yaa Faisal shuba ku deenaysa Faisal iyo Hangol kiis waa baxayaan u kaasa laakiin wadani ha wadani maya wadani iyo kulmiye labada waa soo baxayaan waa soo laabanayaan ha labada waa soo laabanayaan laakiin midka habaabda raacaya hayaabta ma aha keligii baxa haya duuduub waa Faisal uu ha isna taas ka dagaalamay haa ma ogolaa waa warantaadi marna ma ka laguma karahayo hey goolkiis iska qaadanaya goolkiis iska qaadanaya hey hebel dhuud xaarka xirool seeri bana fuufa haya marna seeri fuufa soo yaaca hey soo seeri laptop ku wata haa marna seeri fuufa hey firim bii isbeys firim bii haa firim bii xasan yaa
عبد الرحمن فريمبي سسوا عبد الرحمن سيري ولوي سيري ولا حزبي قوضني أي مركب حلينا دمان هرت وأوهم بليين إن الشعب كريس ومال لأن واحد معارض يا محافظ بع سيد وينكسن الديمقراطية ضلة عن حنفت بدن لهين ماركت هاي أي هولو هذا وقوم مارين يان طب وقوم عقل الجرسن مرو البنا وحلينا يبلش هذا يان الجرسين انهر أي كلفوقات كونفر بعد هذا كلفوقاتي سي سوء ما ندونتو إلهي أوجي هاي ها يعني إن ضدك مدي ولا وحكلا oo ki ugu dhawaa ka aaminay marka qaab wanaagsan oo aan xanaf lahayn oo wanaagsan iyo farxadda maxaan ku yahay 18 May inta hal isku kabo kadibna hal waaro oo maaragtay loo qaateen oo macquul ah lagu wada qanci karo ama dadka intooda badan ay ku qanci karaan ha isla maaragtay ha isla meel dhigan hoggaaminta aad iyo aad baan maasan tahay jaan wareer la gelin way aad baan maasan tahay jaamac su'aashu dambe waxa weeye Soomaaliland sanooyinkii hore ama sanooyinkii dhexe ee marka laga reebo hadda 2 iyo 3 sano u dambeeyay ama 2 sano ugu dambeysay hadaan ilaahdo sanadkan iyo sanadkii hore marka laga yimaado intii ka horeysay xaflada 18 May kama dhici jirin magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho laakiin hadda waxaad moodaa hadda xalay kale laga ma saaxan in Muqdisho aad baa xafladu xafladeeyay looga dabaaldegay maaragtay calankii Soomaaliland loo qoyay hatta askar ciidanka gorgor iyo harmacad iyo kamida yaa watay maxaa arintaa keenay baa la socon kara sababay wax badan baa keenay oo dadku way sii maartay marka ka dambaysay dadka fahankooda yaa sii maartay tu quwaysanaya dadkana dhibaato ma dhaxtaa la dii Soomaaliland iyo Soomaaliya wax dhib ah oo dhex yaalla ma jireen shabahad leeyahay asanim iyo dawladdi kacaanka diriray ee dadku ma diririn laakiin nasiib darrada meesha jirta waxay tahay siyaasiyiinta oo danahooda iyagu markaas ka turjumaya yaa dadka sii kala fogeeya in waa run Soomaaliland dhibaato ka dhacday mashaqo ka dhacday masiibo aad u xoog badan ba ka dhacday Hargeysa diyaaradii ka duushay baa duqaysay oo baabaysay in haddana ma ahayn wax shacabka Soomaaliyeed ku mideysan yahay koox marka xukunka haysay wax u gaar ah aha meel ayna ka dhicin Soomaaliya meel ayna ka dhicin dhibaatoasi ma ay jirto kismaayo ka dhacday afartan gabdhood oo ugu baha qurca qooqaani magaalada qooqaani leh afartan gabdhood oo 18 jir ah oo ciidankii sargaalkii hoggaaminayay uu maanta joogo nool yahay oo waliba hoggaamin yahay uu ku aasay ya jira oo ku aasan hal qurca hoosti meesha la degmada qooqaan ee gobolka Jubada hoose madaw iyo dhowle u dhaxaysa ha 18 gab 4tan gabdhood oo uguba oo 18 jir iyo 19 jir inta u dhaxaysa sargaalkii ciidankii u watay intay soo aruuriyeen oo ilaayeen ay ku xabaareen sargaalkii hoggaaminayay ba maanta joogaa maanta nool yahay uu joogaa oo waliba uu ciidan yahay oo hadana wali askari yahay oo leeyahay dalkayga uu shaqeynaya dhibaatadan tii ka dhacday waa looga bari mashaqadii ka dhacday mudug in xasuuqyadii laga fuliyay galguduud guutadii maxaan ku jiraa ay tahay drogo ee gobolada dhexe ka howlgali jirtay oo wada jiray dhiga bacayr in yaani dalka Soomaaliya meel ayna ka dhicin dhibaatoodu haba kala xoog badnaatee ma aysa jirin laakiin waxay ahayd hadana in dhibaato ay kooxi wado wax shacab sameeyeen ma ahayn say dadku uqdo dadku dad walaala ah way dadku dadkii walaalaha ahaa wada dhashay isku dhig iyo dhaqanka ahaa way koox siyaasiyiin marka maxaa hore ka mamnuucayo hadda wax ka mamnuucayo ma jirine fahankiis in bulshada ee siyaasadda ku maaragtay to jango ona cadaawada iyo carada ku dhisan yaa meesha ka sii baxaysa waxay u dhawdahay u muuqataa siyaasad maxaan ku ilaahday to ku saleysan in Soomaalinimo adoo aragtidaada aaminsan Soomaalilandnimadaada aaminsan anoo aaminsan ogaadeenyanimada adoo ku kaloo aaminsan maxaan ku leeyahay to Soomaali konfureednimada mid kaloo aaminsan maxaan ku leeyahay to Soomaali beel dhaxadnimada waxa soo tiray isugu yimaado Soomaalinimadaas aan ku wada soconno istaahlaysi weeyo ha aan ku wada soconno Soomaa garan anoo ogaadeen yahay xambaarsanahay Soomaa kan kalena wuxuu xambaarsan yahay Konfurland kan Soomaaliland buu xambaarsan yahay Konfurti hal shabeel bay lahayd noogtahay farax muxuu ah saaxiibke farax murtiila ka yaabay farax baadi aan dhahanu ani asagoo isku meel u kaasaa isku meel waxa tuu dejo ma isku haa haa marka waxa weeye soo isku leejada waa la isana ma waa loonodo laba ribaadi aan nahay oo dhaqan go iyo waxa wadaas yara shabeelkii konfureed ba shan dhalay wi ko runtii waana runtii shan boor dhalay
شنتا ودلاي شنتي شبالنا لبا حركة هيد مكت أي. كي هرقيس ولي واسيدسي لكن كي حمر شنبو دلاي وما تاني متعني ولا بقول كوي قالنا ولي والله هيدا كوي قالنا والله هيدا مركا نقول بكيسة مركول لي ما أدو حدو تو سقو أو سوماليا أو سومالي نمط أي واحد ولا بكوي أنتو كقيمة بدن تهاي إن اللي يسوي ما دافع عن إن لك كلا قبنا هو اللي هذا كان هو قلبات كان هو كونفور كان هو قوي سمو جد بكرته سمو تلعب بكرته تاسع يا جف يا خلاص مركا عن لاي سومالي دو سومالي دو وسومالي ماشي دوني هتشوك تو ويل كتبوتي كده شيء يا كان جارس كده شيء واسكم مت واحد فرق يا أو قد حي يا هبايراته أو معايدة يحدودها بنتا جميسي وسمي أنك أهين مترو مركا تشيجها هالجودة دبلدو هرجيسها هالجودة دبلدو إن مقدشها هالجودة دبلدو بوساسها هالجودة دبلدو محن قرا هلايت بلبل يا حافظ وين تمحن قرا هلايت تكررنا الجودة تكررنا هالجودة دبلدو ضد قوى سومالي واحد حيان هذيات بعض ما أصلاً تاي كم عقلت أيوك أسيها وحن هلكنا دعوة سلام إنا أبوك فرح مرتيل ومركز سوي عن صاح القدم عكرا هلكنا سلام يا إن صاحبك أبوك قالك إن محن قرا هلايت إن محمود سليمان ورابي هاو رابي تمام شعب كريم سومالي لان انت كوكا عساني انت كوكا عساني بسلام الله عليكم اد بضمها سنتهاي تاني كلنا بدا وضيال وحمد الله انا السياسي انا بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.